taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka Puntland Muxyiddiin Axmed Muuse ayaa maanta xilkii taliyaha qaybta gobolka Nugaal kala wareegay. Faarax Warsame Daad oo ahaa taliyihii hore ee qaybta Muxyiddiin Axmed Muuse ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu si kumeel gaar ah ugu magacaabay xilkan. Xil wareejinta kadib ayaa waxa uu taliyuhu ka warbixiyey rasaas xoogan oo si aada habeenkii xalay looga maqlayay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in rasaastan ay isweydaarsanayeen ciidamada xasilinta magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland iyo dabley kale oo uu taliyuhu sheegay inay ka ganacsanayeen mukhaadaraad. Waxaan sheegayaa xalay magaalada xabado badan baa ka dhacay. Ciidankii ku jiray hawlgalka ayaa waxay tageen meela warbixin laga siiyey oo khamro loogu sheegay. Ka bacdina halkaa nin ayay meeshii ka qabteen gaari wada alaabtii gaari alaab dhalooyinkii khamrada iyo faaruqa iyo dhalooyu ay ku jiraan. Ka bacdina meel baan in tusayaa buu yiri, meelihii eeriyaan in tusayaa. Iyadoo ninkii goortii sidaa loo kaxeeyey ayaa ciidankii lasoo weeraray. Xabad baa ku bilaabatay, xabaddaasu mudday socotay. Gawaaridii ay wateen meeshay yaaliin, xabad wiftaa ayaa ku dhacday gabar. Allah u naxariisto guri joogta, Allah u naxariisto, waa marxuumad Faadume Axmed Maxamed. Gabadhaas waa dhimatay, ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay Samir iyo Imaan baan leenahay. Ilaahay ha ka samirsiiyo iyadan naxariistii janna Rabbi ha ka waraabiyo. Ciidanka waxaa ka dhaawacmay laba askari oo mid daawaciisu fudud yahay, kan kalena uu normaal yahay. Arrintaas oo dhan iyo arrimaha magaalada ka socda waxa weeye difaac khamro weeye. Difaac khamro, khamrada la diiday yahay in laqa meel walba waa taalla. In mukhaadaraadka xashiishka iyo khamradu meel ayaan online ma leh. Wax kaloo loo socday iyo cid kaloo loo socday markaasna ma jirin. Saacaddu markaa labadii oo wax yar dhiman bay ahay. Waxay ku socotay arrintaasu marka difaac, in la difaaco. Mana suurageleyso in dalku sidaa ku rogmado oo nin walba uu soo geliyo mukhaadaraad noocuu doono uu soo geliyo. Dhanka kale, waxaa habeenkii xalay uu roob ka da'ay magaalada Garoowe dumiyey qayb ka mid ah taliska booliska magaalada Garoowe iyo CID-da, waxaana guryahan iyo sida ay u dumeen ka warbixiyey afhayeenka booliska Puntland gaashaanle sare Cabdiwaaxid Cabdullaahi Warsame. Halkan xalayto waxaa ka dhacay roob ka da'ay magaalada, ka bacdina roobkaas runtii dee khayr Ilaahay keenay buu ahaa. Ilaahay baan uga mahadcelinaynaa. Waxaase jira halka kan taliska qaybta gobolka Nugaal in qaybtiisa gaadiidka gurigii gaadiidka oo hoosadii baabuurta looga shaqeynayay ay ka duushay jingadii, jingadaasoo meelo ballaaran gaadhay. Marka koowaad madhay taliskii ciidanka booliiska oo qaybtuna ku dhex taalay, guryo badanna u geysatay difeeso, dhibaato u geysatay meeshaas oo ah meel xarumo badan ay ku yaaliin sida taliskii qaybtii xaruntii CID-da. Yacni fiilooyin dheerdheer iyo anteenooyin bay soo dumisay, jingadu kor bay u duushay, hawada sare martay. Meesha ugu ballaaran oo ay dhaawac u geysateen waxa weeye taliska isku raran oo maaragtay qaybtii booliiska iyo taliskii guud ee booliiska, xaruntii kumaando iyo xaruntii CID-da. Intaas ayay ku dul dhacday. Guryihii hoggaamada qaar badan bay khasaare u geysatay, meelo badan iyo anteenooyin badanna waa ku dhacday. Xaruntii gaadiidkana hadda waa u jeedaan iyada waxa weeye wax dhibaato ah oo hadda maaragtay jareexa ah oo dadka ka soo gaartay ma jirto, laakiin aad bay waxay u keentay khatar iyo burbur. Burburkaasoo ay ugu weyn tahay xaruntii gaadiidka qaybta gobolka Nugaal iyo taliskii booliiska, jingadaas oo meelo badan dusha kaga dhacday. Jaamacise Maxamuud, Star TV, Garoowe.